nin isla waa lagu cunaqabatay qolinka war loo soo karay oo cunaqabatay ka baqay weeye markaan dadka iyagu qoladaas waa qolo runtii meesha la keenay ma aha dad iyagu iskood iyo dantood u tegay maaha meesha waa dad lagu soo khasbay weeye qoladan kale international communitygu sidaan idin sheegayo shir kale ayay meesha ka barbarwadaan shirkaa kale oo ah sidii wixii kasoo baxaa nairobi loo guda geyn lahaa dalka gudihiisa loo geyn lahaa xamar loo geyn lahaa markaa dowlad dhaqaaqda loo samayn lahaa markaa maalgelintii ururintii maalgelinta iyo runtii iyo nidaamkii dowladeedba ayay wadaan waxaana halkaa runtii waxay ka wadaan noocyad kale oo ah iska colonialism wax iska trusteeship oo kale oo magacii la oranay runtii iyagaa wada shirka shirku iyagu u hogaansan yahay uma hogaansanaa niman kale dad soomaaliyeed baa nahoo dad soomaliyed baa ka shaqeyna uma hogaansan shirku wuxuu hogaansan yahay qolooyinkaa kale ayaa shirka wada khatartuna halkaasay runtii ku jirtaa oo waxa ay dee qolooyinkan meesha jooga ay qaadanayaan waxa weeye waxay kuwan isku raacaan kuwanna waxay isku raacsan yihiin inay samaynayaan dowlad federaal ah oo soomaaliyeed inay samaynayaan bay isku raacsan yihiin qolada international community markaa gooni gooni u aragto mid walba kuu qiraya wuxuu oranayaa annagu ma doonayno in somaliland lagu degdego ma doonayno mid kale ku oranaya waanu ka reebnay oo ma jirto mid walba wuxuu ku leeyahay waxaanan kula talinaynaa dowladda halkaa ka samaysmaysa inaanay ku degdegin somaliland inay la galaan somaliland wada tashi nabadgelyaa la galaan ya mid keliya oo ku oranaya war somaliland taasi annagu waanu iska dayno meel gaaraanu iska dhignay ma jirto kharashkan ay ururayaan ee faraha badanna wax somaliland u gaara oo gooni loogu dhigaya ma jirto lacagtii adduunyada ay bixin lahaydna waa iyagaa ururinaya imika oo isu geynaya waxay somaliland gaar ahaan meel ugu dhigayaanoon arkayna ma jirto iminka bisha october gudaheeda ayaa waxaa lagu qabanayaa shir ay wadamada dalalka deeqda bixiya ay isugu imanayaan oo ka dhaci doona dalka sweden magaalada stockholm ka dhici doona oo dowladda sweden baa casumadaa samaysay laakiinse talyaaniga dowladda talyaaniga ayaa wada oo wadamada ka wada halkaana barnaamijkan lasoo taxay qolada international community soo taxeen aasi dowladdu ay u dhaqaaq lahayd ayaad meel walba lacagtii ku baxaysay iyo ciddii bixinaysay la rabaa inay isu yimaadaan oo labadii laysla dhigo qoleenaa waxaa loo baahan yahay intaasoo mushaaraha loo baahan yahay yaa bixinaya mushaaradii marka dalkii mushaarada bixinaya gacantaagu ilaa anaa mushaaradaa qaadaya ciidan baa loo baahan yahay in la sameeyo ciidankii yaa bixinaya mushaaya lacagtii intaasaa ku baxaysa ayaa bixinaya marka shir caynkaasoo kale ah oo donor conference ah ayaa stockholm laga samaynaya waxaa iminka ay qorshaysteen qoladan international qoladan i p f talayda eu-du u madax tahay waxay qorshaysteen 50 million lacag gaadhaysa in horaanta hore dafcadda hore ay ku baxdo taasna iyo diyaarinteedii baa ay ku jiraan iminka ilaa iminka 13 million ee u horreeyey waa diyaar 7 million oo kalena waxa laga yaabaa in dhawaan ay helaan marka khatarta runtii ku jirta waxa weeye in international community ay aragto uun wax halkaa ka samaysma ay aragto oo ay iska indhatirto wixii somaliland ahaydba ay iska indhatirto oo xaggaasu lagu jeesto lacagtii iyo maalgelintii iyo wax walba xaggaasu loo wado marka khatarta runtii nagu jirta taas weeye waaye axmed xuseeniin waxaad jirtaa in wadamadani gaar ee iyagu shirkanin qaybta ka ah waqtiyadii hore waxaad moodaysay inay waxoogaa siyaasad ahaan ay ku yar kala duwanaayeen arrinta somalilanta laakiin iminka waxaa la leeyahay in isku weji ayay u egtahay inay u arkayaan iyagoo weliba aada dadka uga ololeynayaa in somalilan arrinteedu inay meelmar noqoto ay ka mid yihiin dalalka nundariska siibanahay gaar ahaan jabuuti oo kale ha u horeysee etoobiya lafteedu aanay ka durugsanayn marka bal maadaama aad tagtay in goobtii ay shirarkii wax isku socdeen maxaa dareen ah ee arrintaasi kaaga in bidhaamay waa dhab weeye wadamadii markii hore moodaysa inay isku yarhayeen ay ku kala duwanaayeen siyaasadda waxaad moodaa inay marka isu yimaadeen markaad weydiiso nimanka wasiir alkhaarijiyaasha u ah wadamadaas waxay maanta ku oranayaa waa isku wada waxad nahay isku mowqif yaanoo meel baan ka wada taagannahay ayay oranayaan shirkuna iminka runtii sida uu ku socdo taa suuragelisay inuu halkaas soo gaara waa isku aragtidaa ay isku soo yar dhadhowaadeen wadamadii markii hore isku hayay
sidoo kale ahaatee afka waxay doonaan baa ka yidhaahaan siyaasaduna ha u muuqato maanta inay waddamadaasi iskaga mid yihiin kulli haddana waxaad moodaa in ay weli jiraan waxoogaa dan gaara qolo waliba ay ka leedahay oo danteeda rabto inay fuliso ayaa weli meesha ku jirta guud ahaan way isku waafaqeen waa isku mowqif intii wasiiradii o dhami habeenka dib u dhaweyteen la dooranayay ra-iisul baarlamaanka goobjoog bay ka ahaayeen way wada yimaadeen way wada taageerayaan laakiinse haddana markaad sii guda gasho weli waxaa jira waxaad arkaysaa inay kollay jiraan aragtiyar oo kala duwan oo aragtidaasna ay soo bixi doonto marka cidun la doorto kala duwanaasha mowqifkaa kala duwani wuxuu runtii soo bixi doonaa un marka cidun la doorto dhowaan marka weli waa runtaa weeyaan shirku mabuu dhaqaaqeen halkii hore kamu dhaqaaqeen haddii aanay qoladani aanay samayn aanay isku mowqif noqonin laakiinse kulli haddana aniga maskaxdeyda waxaa ku jirta in weli kulli khilaafaad uu ku dhex jiri doono kuwan matalan somalilandka sheeganaya iyagu maqaamkay meesha ku leeyihiin sidee buu yahay sidee loo arkaa waxaa runtii nimanka halkaa jooga sidaan u arkay anigu ma kulaha miisaan badan shirka ay joogaan iyagu dhoodu way kala qaybsan yihiin waxay u kala qaybsan yihiin qayb iyagu damac kursi ku jiro oo iyagu isla uun kursi ah heshaan kooxda ay kolba hogaaminayaanna kursi ku doonanaya iyo qayb aragtay inaanay kursi maanta kursi muhiima aanay helayn oo meeshay joogaan laga miisaan badan yahay oo iyagu ku dacwoolaya markaa annagu waxaanu ku loolabaynaa ciddii somalilan wax taraysa oo sida niman iska dhigaya sidii nimin somalilan danteeda ka shaqaynay oo kale ah marka labadaa gruub iyay u qaybsan yihiin midna runtii miisaan badan kuma laha waxa kale oo jirta dadka meeshaa jooga rag iyo dumarba somalilan lewaanu matilla waxa weeye ilaa kuntameeyo kuntameeyadaas may wada helin kursi baarlamaan may wada helin waxaa jira ilaa 14 shaksi oo iyagu ku guuldaraystay inay ka buuqdaan magacii baarlamaanka aan kula jirin qolada civil society-ga layidhaah marka iyaga qoladaas ay maanta qaxooti yihiin waayo waa laga jaray inteera masaaritaa lasii jira waa laga jaray guryihii waa laga saaray meel alla meelay joogaan ma jirto ilaa markii ay yidhaheen nuceliya oon iska noqonaynaa waxaa laydi xaggadid ku celinaa maanaga anagu meelba idinka keenay idinkoo socda baa iska tabaadeen maanaga somalia markay yidhaha somalia nagu celiya somalia maa dadka keenaa lagu yidhi marka runtii qoladaasina iyagu qolada saddexaad waa qolo uun iska meesha iska joogto oo runtii iska qaxootiya inta baarlamaanka ka heshay inta somalilan oo dhan marka laysku daro waxaan u malaynayaa inay ahayd 28 meela 7 meela iyo 9 meela inta iyagu runtii somalilan sheeganaysaa ay tahay in kale oo reer somalilan oo meelo kale ku jirjirtaana way jiraan marka wax miisaa ma oo fara badan oo caynkaasa oo meesha ku leeyihin ma jirto waxaad sheegtay axmed inay laba qaybood u qaybsan yihiin oo ay qaar leeyihiin cidda somalilan wax taraysa ayaanu u ololeynaa aanu taaganay marka kuwa ma noo magacaabi kartaa horta way badan yihiin ani waxaan arkuun inta nimankan qabqablayaasha anaga hogaano umaan anu arkay marka saan kuu sheegay qola waxay leedahay anaga kursi baanu doonaynaa ninka la yidhaaho cusmaan jaamac iyo ismaaciil guuba labadaa nin waa niman usoo shaacbaxay oo le waan anagu kursi baan doonaynaa kursi madaxweyneaan weliba jirto lahayna oo halkaa maraya qolada kale ay ka mid yihiin sefriyo weli isumay soo sharxin kursi isumay soo sharxin laakiin iyagu weli waxay ku loolatamayaan waxay si ay i mideeyaan qolooyinkan kale midyaan oy mowqif istaagaan oy meel noqdaan ayaad moodaa inuu yahay istraatijiyada ay meesha ku joogaan laakiin saan kuu sheegay miisaan fara badan oo halkaa iga muuqdaa ay ku leeyihiin ma jirto axmed waxaad sheegtay kolley maadaama tagtay meeshii madashii jirku ka socday wax badan oo xaqiiqa waad soo ogaatay adduunyadiina waad aragtay inay maanta dabada ka riixayso wixii yaalkaa ay wax ka dhalayso somalilan inaga xaggeenana waad ogtahay dee diyaargarowgeena iyo dee sida arrimaheenu hadda ay yihiin marka bal saamaynta uu inagu yeelan karo shirkaas waxaa ka soo baxaa ma noo sheegi kartaa saamaynta ugu horeysa ugu horeysa waxa weeyaan haddii ay meesha wax ka soo baxaan waxaa la siinayaa
ogolaansho laga wada gaaro la siinayaa magacii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Taasaa la siinaya. Maanta taa cidda looma ictiraafsana. Soomaalilandna looma ictiraafsana, Puntland looma ictiraafsana, cid kalena looma ictiraafsana. Laakiinse marka laga bilaabo, maalinta laga bilaabo in dowlad halka ka dhacdo, waxaa la siinayaa magacii Soomaaliya lahayd, sovereignty, madax banaanidii Soomaaliya lahayd ayaa la siinayaa. Kursigii Soomaaliya adduunku lahayd baa la siinayaa. Marka taasi kulli iyo kulli innaga dhibaato ayay nagu leedahay. Inagu waynu cadaysano, anagu kuma jirno dowladda Soomaaliya, kuma jirno, waxaan rabnaa ictiraaf gaara inaan siiyo. Marka horta waxaa ku hor imanayaba dowlad sheeganaysaa, adigana ku sheeganaysaa, lana ogol yahay oo adduunyadii ay goshahay ayaa meesha imanaysaa. Marka saameyn bay horta taas kugu yeelanaysaa, waa khasab inay saameyn kugu yeelato. Saameynta kale kugu yeelanaysaa markii horeba aan rabaaday waxa weeye maalgelinta la maalgelinayo dowladdaasi halkaa laisleyba ka dhalanaysaa. Dowladdaasi la maalgelinayaa maalkii Soomaali loogu talagalay ama Soomaali oo dhan la siin lahaa ya iya gaar ahaan iyagii ay hormoodka yihiin. Marka waxaa dhici kartaa in adigii ya adigii lagu iloobo ayaa dhici kartaa. Marka horta labadaas saamoon iyo labadaas siyood ayay saameyn inoogu yaraanaysaa. Waa khasab. Waxa talagal iyadana ah oo ay tahay in dee laga fikiro meesha waxba ka suuragelaya mise ka suurageli maaya. Haddii wax ka suurageli waayana maxaa dhacaya? Marka tunti taa aynu inagu u baahannahay, haddaynu Soomaaliland nahay, taa aynu u baahannahay waxa weeye in aynu adduunka ka sii dhaadhicinno. War intaasaanu goor baa shir qabatay, intaasoo goor baan isugnay. Meeshan mar waxba kama hetisha lagama hayo. Annaga yidhi haddana mar walba isugan taas uma nahaysaan. Marka hadday meeshan waxba ka suurageli weeyo aymka wadaan, ya talaabada dambe ee qaadaysaa waa inay noqotaa tu ah annagu meeshaan ku daalay wixii imka laga bilaabo Soomaalilandtii aanu u haysanay hostage ka dhiganay ayaanu usoo jeesanayna. Marka runtii dadaal badan baa innaga inoo eg ay iigana muuqato inay meesha ka maqan tahay. Okay, Axmed, kaan xagga wax ku weydiiyeen sidii matalan xukuumaddii madaxweyne ay geeriyoodeen dagaaloo kale marka ay dhacdo shirar noocan oo kale inay qabto waxaa jiri jiray inuu gacan siyaasadeed aynu ku yeelan jirnay inagu laftida ama waxa si haba ahaadaan kuwa lagu curyaaminayo ama kuwa lagu dhamaystiray waxa noqdaane. Marka iminka inkastoo dee halkan aynu galo wax saameyn ku yeelo ay muhiim tahay noocay doonto waxa noqotee wax gacan siyaasadeed Soomaaliland oo ay ku leedahay arrintaa halkaa ma kaaga soo muuqda ku aragtay? Horta marka horeysa talaa laga gaaray cid walba talay ka gaadhay in shirkaasi bagaad ka socda aynaan ka qaybgelin. Shicibkeeduna waxaad moodaa in taa uu isku wada raacsan yahay. Asxaabtu taasay isku wada raacay, dowladdu taasay go'aansatay. Marka horta ka qaybgal shirka laga qaybgalaya oo faa'iido aynu ku aragnaa ma jiro. Laakiin in saad sheegayso dee uu kambeyn kale barbar socdo oo ama ha noqoto aad curyaamisi ama ha noqoto dhibaatadiisa aad ka hortagtid ayaa meesha looga baahnaa. Mana oran karo ma jirto oo dee wax walba maan anigu maan soo wada arag intii aan meesha joogay. Laakiinse imay muuqan imay marka khaas ahaan meesha looga baahan yahay inuu kambeli nooga socdaa waxa ahayd qoladan international community dhexdeeda inuu kambeli nooga socdo oo aynu iska dhaadhicino oo aynu rayigeena tusno oo aynu lacagahan la ururinayo inteena ku doodno inaynu qaadano. Taaan meesha iga muuqan waa taas weye. Weli maan arag dadkii aan arkay dowladaha badidooda baan wada arkay, ma arag weli qof yarahaa cid Soomaaliland ama cid Soomaaliland u doodaysa yaanu aragnay. Cid dowladda Soomaaliland ka socota ma aragno u doodaysa, waanu aragnay cid itiraaha weli ma arag. Waxaa dadku ku wada oranaya dhammaantood niyad wanaag fara badan baa loo hayaa Soomaaliland. Soomaaliland markay international community noqoto niyad fiican baa loo hayaa, laakiin fursado fara badan baa iska lumisan haddaa Soomaaliland tihiin oo 13 sanadood fursado fara badan oo qabsan lahaydeen baa iska lumiseen iyay dadku oranayaan. Iminkana gudi waxa kuwada oranayaan waxbaa kule waxa sheegaya international community waxaa waxbaa halka soo baxaya waxbaanu ka samaynayna halka annagu taayir hadday noqoto waxbaanu ka samaynayna halka iyagoo qolaasi waxba samaysi gara waaye mooyaan annagu diyaar baanu nahay waxbaanu meesha ka samaynayna. Waxa aanu meesha ka samaynayno si aa uga hortagtaan dhibaatadiisa waji midaysa waa inoo timaadaan, tala midaysa waa inoo timaadaan, wax hagaagsan waa inoo timaadaan. Bal gidku horeen waa kuwa runta ku sheegay kore waa anagu Soomaaliland waan doonayna, waa anagu taageerayna, hoos kugu sheegaya yaa kore, laakiinse idinka waa in wax laga qaada.
idinka wax waa in laydinka arkaa wax hagaagsan oo lagu qanco laydinka arkaa markaa runtiita ka maqan meesha eerin ku aray axmed matalan aan xog badan baad la kulantay sidaaad sheegtay oo kulli qaar aad aqoonisa lahaydeen ama qaar saaxiibatiin aad meesha ku aragto ama national community kamid ah ama dadkan kale dowladaha kale meesha u joogay kuyn marka mar haddii ay mar walba leeyihiin somalilan anagu xumaan uma hayno haddana shirkii meesha laga waday iyo shirarkan kale iyo kanka dambe la waday wixii dhaqaalahana gaar loo sameynayo aan somalilan wax meel loo dhigaani jirin ma laga yaabaa inay weerdhaas tahay weer duulamaasiyadeed oo lanagu seexinayo soma arkaanu in cidida seexinaysaa oo le khiyaamo gaara ay noo haysaa inay jirto ma arko laakiinse waxa weeyaan qofka haddaan adag qofka kuma yaqaano gaalka yaree ka yimid new york ama japan ama meel kale ka yimid ee halkaa nairobi joogaa wax gaaro oo adiga uu kaaga hayo aad kaga duwan tahay waa kale ma jiro waa wixii aad ka yibisa inagu wax badan bay iyanu ummadda ka yimin kartaa dimuqraadiyad baynu samaysanay inkastoo dimuqraadiya aynu maaraynka sii wiqnay ya haddana markii hore dimuqraadi wanaagsan baynu samaynay tallaabooyin fara badan baynu hore u qaadnay waxaan moodaa marka taa dimuqraadida la eego in dadku ay arkayaan imika inaynu tallaabo dib u qaadnay nabadgelyaynu samaysanay dadkeenu dhulkiisa bay dhisteen wax badan baynu qabsanay dad ka yimid hore uga yimidnay imikana ka yimidayno tiina waxay tahay inaynu sii wadno aynu dadkaa u sheegno aynu tusno qofna intuu halkaa fadhiisto iska kaa jeclaan maayo ninkaa yar ee ka yimid new york ama yurub dhexda ka yimid iska kaa jeclaan maayo waa inaad adigu iska yimisaa marka khiyaamo cid inoo haysa oo doonaysa inay jabisaa ma jirtee waa waxaynu inoo ka yimidno inagii baa waxu ka yimin weli cismaan kalluun oo kale markaad la kulantay waa kii dhawaanaa kan yimi wuxuu kulan la sii yeeshay madaxweynaha iyo qoyin badan oo xukuumad ka tirsan makaaga warrabay kulankii ay madaxweynaha yeesheen maya runtii maan ana maan weydiin cismaan kalluun markii halkan joogay waan arkay anugu markii uu jabuuti joogayna waan arkay arag aanu arkayna mu ahayn arag inaanu shirro ilaagii dee salaan caadiya oo qof halkaa jooga oon salaamay ayuu ahaa umana malaynayaanu intii aan arkay intii uu halkan joogayba waan joognay magaada maalin maanu wada nimid waxaanu maynaya aanu maalin ka wadtagnay socdaalkaasi intaa uu meesha joogay anuu maan arkaynin nin shir qabtay oo dad la shiray oo dad ay wada xaajoodeen maan arkay inkastoo dee laga yaaba qarsoodiyin wax u dhacaan haddana magaalada weynu wada joognaayo wax badan inagama qarsoonaan maraa runtii anugu mana haysto inuu cismaan kalluun rag waaweyn arkay oo la shiray markaa mamaan wax kama soo qaadin wax miisaan kama soo qaadin waaye axmed waxaad sheegtay inaad halkaa u tagtay nairobi bal inay sidee wax u socdaan dogato laakiin axmed ma noo sheegi kartaa bal wax khaasa ama arrin gaaroo khaaso ama siyaasadeed waad halkaasi aad waad u tagtay may ma runtii ma jirin muraadkii ugu horreeya runtii meesha waxaa muraad khaasa oo aniga khaasa oo socdaal aniga khaas u ahaa umaan tegin xusbina umaan tegin siyaasa kalena umaan tegin laakiinse mar haddii aan tegay meesha oo aan nairobi joogayay in aan ku darsado tan kalena oo fursadda aan meesha ku tegay aan ka faa'idaysto iyo waqtigii isku hagaagay labadii baa isku hagaagay waqtigii ay meesha ay shirku ka socday ee weliba gabagabadii shirku ka socday iyo anoo socdaal ii gaara aniga u tegay marka laakiinse maan u tegin wax gaaro oo ama xusbi ahaa oo siyaasad ahaa marka danu waxay doonayaan weydiiyo su-aal ka baxsan xagga shirka marka laga tago shirka nairobi waxay fadhiisan u tahay hay-adaha halkan nala joogay ee kuwa un-ka iyo kuwa internationalka ah wax badan baanay nagaga maqan marka dhinacaa ka waran cid ma ka aragta haddaba taasi arrintaasi un-ta iyo hay-adaha halkaa jooga dhibaatada ay leedahay inay halkaa fadhiyaan anugu runtii waxaan ahaa dadka aadka uga caraysan ugana soo horjeeda mar walbana waxaan isku dayaa in aan dhaliilo wax ka sheego joogidii halkaa joogaa ugu daran imika waqtigan xaadirkaa taagan waxa weeyaan iyagoo oo geliyey somalilan oo dhan halka ugu sarraysa nabadgelyo darada xadka ugu sarreeya ay somalilan maanta ay ku jirto waxa ay un-tu maanta somalilan gelisay stage four waxa la yidhahdo stage four wuxuu la mid yahay waxa weeyaan micnaheedu hargeysa iyo baqdaad waa isku mid ay ka dhigan tahay magaalada hargeysa iyo baqdaad waa isku mid dadkeena halkaa fadhiya xabadaley naga dul dhacayn ciidanaynu joogin ciidanayna ay banaankaa iska fadhiyaan waxaanu la midna baqdaad inu la mid nahay marka runtii waxyaabaha lagala dagaalamo
ay tahay inaynu kala dagaalano ayay tahay taas cid kastoon arko kuwa yoonta hadday ahaatiiyo kuwa kaleba hadday tahayba waan aad baan runtii dagaal gaara yaantaa rabaa in laga wada galo anu waxaan leeyahay runtii kaambeyn hala qaado jaraa'idku maalin walba ha soo qoraan wax ka soo qoraan dadka cashowga noo yimaadaa markay airbood ka soo degaan gud warba waqaata loo dhigo la yidhaaho welcome to baqdaad ogowinaad baqdaad jirid maanta ya according to the un sida untuda leedahay ya baqdaad baa jirid ya isu eeg iyo hargeysasay tahay marka runtii waxaan u arkaa inay tahay waxyaabahaasi waxyaabaha ay ugu wiiqayaan qolada traffic communities markii waxa ay ugu maqaalaa waxba la yidhi qaarkood hasoo ambaasada hasoo dhaafina hadaa hargeysa taa mrti waxyaabahaas oo kale ayay tahay iyo dee iska dhaadhicis kale iska dhaadhicinan inagu iska dhaadhicinan nuu sheegayn waran waxaasaanhayo waxaasaanhayo waxaasaan samaysan ya mar walba muhiima mara qof kastooan arko mar walba taa waan kala hadlaa tan ugu dambaysana waxay tan ay nabadgeliyada xalay nagu sheegeen qolada yoonta ma aragtay dib kaa dareensan oo mitelan kaala shaqaysa dhinaca dowladda iyo dhinaca kale mas-uuliyiinta runtii cid badan oo nintii kala cushu maa jooga halkan labadaa cisho xusuu kulmi waan warramay dowl xumaa siiyey dad kale oo dowladda ka mid ah gaargaar waanu soo aragnay laakiin se si rasmi ah wadatashiya maanaadadka markaad shaqsi ula hadasho giddi waxa ku waranaya waa qalad mid aan ku waranaynin waxaan qalad maaha ma jiro dowladaha waxaa jira dowlado markii ay untu gelisay levelka nabadgelyo darada markii ay gelisay animanba oo iminka sanad ku dhawaadba caaniman qaarkood waxaan ku dhiirigelinaya tagaa qaarkood way imanayaan dhawaan bay imanayaan saa iyagu u arkaan indhahooda ku arkaan oo ay ka baxaan waxaan ay untu gooni ahaan ugu sheegayso marka kuwaasi markay yimaadaan da way arki doonaan waa arkaysaanoo iminka waxa yimid hargeysaa bob galdof xaraysa yimid horteed waxay yimid gabaan tiam kale oo belgium ah ka yimi magaalada brussels ka yimid oo maxay ahayd iyagu dhow film qaadaya oo iminka meel walba maray oo fursad iyagu ka sheekeynaya dumarka xaalad dumar ka sheekeynaya marka dad kalena intaa way imanayaan wuxuu way isbarbar socdaan laakiin waxa weyaan kambeynka ololaha keebaa dheeraynaya waanu kaagu dheereeyaa waanu kaagu dheereeyaa cid walba oo sheegtaa waana ku faraxsanahay inay dadka afaraa badan safaaradda ingiriis ku timid safaaradda maraykanku iman doonto ay socdaan lakacaynkaasi inagu ino wanaagsan yahay inagula dhiirigelina weeye ma jiraan wax biisana ama sababahoo matalan ay sabab uga dhigayaan heerkaa nabadgeliya darada ee ay nabadgeliyeen taas waa cadaad waxa weeyaan dilkii sadexdii ee isnaba joog ahaa ka dhacay somaliland ka dhacay iyo dee dhacdooyin kale oo aynu ka wada warqabno oo somaliland gudaha ka dhacay oon midna u dhigmin waxa ka dhaca wadamada kale dhaca axmed gabagabadii su-aashan ku idinna waxa weeye maxaad kala ahaan usoo jeedin lahayd xukuumadda iyo xisaabta iyo ummadda reer somaliland mar haddii aad meeshaas waxyaabihi aad kasoo aragtay sidee baad umalanaysa in loogu hortay dhammaan waan arka mika hore waa ku dhuftay dhammaan dadkii mas-uulka ahaa ee la hadla ay qaarkood ka mid yihiin madaxda dowladaha aynu jaarna gid waxay ku wada odhanayaan waan wax midaysan oon isbarbar ordayn oo mid la wada kaalaya somaliland mowqifka ay qaadanaysaa waxa weeyaan mowqif dadkoo dhamin la arko in ay meel laga wada taagan yahay isku wada raacsan yihiin iswada berber taagan yihiin kaas unbaa idinka saaraya wax kasta oo dhibaata oo ay idin yeelan karo waxaa ka socdaa indigaati ka socdaa hadduu suurogeliy haddaanu suurogelinba mar walba idinka waxaa laydinkula talinayaa inaa wax midaysan la timaadaa cid walba saas qoraysa hay-adaha kuwa shaqeecaynkaas qoreen madaxda dalal kale aan jaar tahay markaad la sheekaysto saasay ku oranayaan safaaradaha dadka jooga saasay ku oranayaan marka talada runtii u weyn anigu kaga baxaya waxa weeyaan waa in ay reer somaliland la yimaadaan maxay waa wax qaran weeye wax maaha qof gaara u taalla wax qof nin keliya uu leeyahay maaha waa wax qaran weeye marka in ay somaliland tusto fulinta cid baaran mar walba fulinta cid baaran laakiinse tala midaysan
وعلي شفتها هي عدل بقر ريسا ما هي هي تراعة وحوي إن يدنا أما هل